السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الدعوذي أنا الكاني واي سمس تيفي كسو دواذا قضبة دونكوتور كرون واركا تيفيغا سمس وزين أخرين أبدا سأل قوليدا قضبة دات خدا وندونتان وحاكمي دا وزير كوزارة مالية حكومة دفرة الكسومالي عبد الرحمن دعالبي ليه أومان تهور تغيح اللي بانا ذا اللبادة خالي بحلبان دفرة الكسومالي حلقا ويسألكو يتجينا حمزة عبد البري الرابله أومان تسود الجرا أبلغ ذي حرون تعصب حسب جوا حرون يكون شقين دونان وزير تعصب حكومة دفرة الكسومالية مقدشة أمتي جلس بركة عياشي وبدنا أو كسو بركة عي قبل هذا أباره إسامينا بوليس كسومالية أو قعانتا كسو دقي حب يدلن يرو استعمال إيمان دوريها كدب هول قلي كسميين قبل كبنادر مناسبة لغو تاغير اي مدوحينا سومالي حسن شيخ محمود انا عكان لغو سو دوين اي رئيس وزارها بصوب او لغو قبطي مقالة مقدشو اخبارات كدبا دانا وحا اوغو دور كورونا اوغو ايران افرتين ليه مهاجرين ميدد توده لغاين اي قدها دالكاسي مريكان كا داوودي علي تاسوي حي حيين قودبدي او غوتور كورونا ايمي كان او ديار غروبا قودبدي ان داوتين او فافاسن وزير كه وزاره الماليه ده حكومه دفتر الصومالي عبد الرحمن دعالبي له او مانتا هرتغي خليبان لبد اقلي برلمانكا الصوماليا ايا او جوابي سؤال لا حريرا ارمها ماليه سدو وركان كو فافاهين يو ورينا عبد الغني بشير حسين كديب كلنا ايمانتا برلمانكا فدرالكا الصوماليا كو يشن xarunta golaha ee filla Hargeysa ayaa xilbanaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay dood adag geliyeen miisaaniyadda qaranka ajendaha kulanka oo ahaa aqrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka 2022 ayaa xilbanaanadu dood iyo su'aalo geliyeen xisaab xirkii miisaaniyadda qaranka sanadihii la soo dhaafay iyo miisaaniyadda hortaalo oo ay ku jiraan mashaariic u baahan iswaafajin iyo faafahin meelaha qaar su'aalo dhowr ah ayaa xilibanada qaar wax ka weydiyeen wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka waxaynu ognahay oo aan joognay labada aqal waxay isla ansixiyeen ma jirto taamiyana sadan labada aqal isla ansixin ansax ma noqonayaa marka taa waa mid waa 18 iyo 19 laba aqal isma ansixin isla ma aanu joogin warqada meesha loogu saxiixay aniga dambi ma saarayo سفر سفر يا شرر بس لبن مليون محاجر سيا وسواش كوباد وح هلك أي وجهة هلك أن قلها أن فديها وحلي يا جديو بنان كع أو شرر هذا وحلي يا هاي شرر سو وكق يا بلا دون كع سفر رأي الصعدة لولي هاي بجت كيس وح على قد جاي شن بقول كنت نيكوكن هيا الصعدة يا شرر هو قرن قلها شعبك أقل كسرنا بقول أفرتني أفر كنا أقرن مركب بقول أفرتني أفر كنا أقل كسر الله قري ومثلات يشرر يجديو بنان كشرر هذا يوح والبلد وزارة المالية دنا لهم مليار بالله قري ي أنت مركب مرحلة هذا وذاك باللجس هو جبي بيج أصبح مرحلة هرلان قلينا حساسية هري وحاسن تان دنا ودقنا إن أنقص قابنا مدة قابن قد الله سارة سيدي الطوان سغالي الطوان لواتن كوي لواتن هذا ما يستركوه كان هذا أهنا سيدي حفراء وحانشري إن وحي وحك بدل أه أي قد وقصو سميان وزارة دا وحي سوقرتين جزاني سوقرتين سبدل كي تالغة دوضا إن مساريع داس استيدية دا لغة فولينا وحان أقنهي مشاريع قاره هذا تنسيق مشروع أو بحنانه مرة إن أنت تجلس قالوا حقت عن هينه إن ماله قار لو بدي أو أن لو سنين أو ست من معركة أي أن لو قادنين إن غيبي هراء إن تلمنا هذا وحن ربع إن معركة عدالة إكو بحده أن أجانه أو رسيرجيك لسمية أشياء يسني حق أرورين لسمية استديو لقصو سمية قاب كلو سمية إن لو أجانا ربنا أو معركة لفافاية دولاي إدمو عندنا عيسى وزير كوزارة مالية دا عبد الرحمن دعالة بيلي أو كجواب يسوع لها أيا عدي إن دولدي فرماجو سمايسي حساب حر مالية ديد إسلامر كان أولي يالسيدو هذا الكاوليغي
بارمان كتبنات حساب حل ما كين اللي هو دجاجة يا مارسي دجاجة يا مارسي واحد كبر على حساب حل إن وزارة المالية حساب حل صوت يا رسول ما كان صوت يا رسول وقت ما إلى رهي يا أك أوردت الجنرال هاتين دو كل لوج بي وقت جاء هاتين دو كل بي ويدو issues problem بعد هذا الدين كنا بقوه هاي بيش أفراد سنة كلاسير بيش أفراد صوت كده هاتين دو كل بي ويدو يا وات وقول بي ويدو أوردت الجنرال you have a big issue ما دعين كاسي ما دعين تو أنا وحور أوديت الجنرال وين كوسو تشوهنا وأنا ديسكشن كشا وأنا سلا دم إنسان دوكمنت مركا سلا دم إنسان وزيركو وين كابينة تو جدبيا هداك كابينة تو جدوي وقت يلا قط على جمي you have a problem هداك ما دعين تاسي ما دعين كابينتكو أدو بارلمان كو جدبي وين problem بقى هاي استسمع شرن شرنا سلام را هل كان ما أنت وحنا قاعدين يا أفر تاس سنة ولا قال لي أفر توا إن أنت أصلا سو مرين يبروف كده من قايا وقرآن أصلا هم من قايا وأنا ندين تاني يس ما ندين دول وأنا أركان كير ما كان ولا تبص مركا أنا ندين دول مرو أنا ندين دول مرو سيدي توبانكي حساب حركي سيدي توبانكي حساب حركي سيدي توبانكي وحا أن أقود بني هانت دورك بشي أفراد سيدي لباتنكي بشي أفراد سيدي لباتنكي وكسو شقي تبو نوغو سعيلي وحا نقولها وزيرا أقود بني بشي سقالات سيدي توبانكي هذا هو سنة كلاسير بمانتها ودامانتها قولها بارلمانكا وحلو قد بيه لحي الله باتنكي بشي السقالات سقالية طوانكي بارلمانكي طبنات أي اللو قد بيه وكان واسعي هاي يا أركيف يدا أي أصوص هاي انتي مالغان أخوايا ستيدي طوانكي سقالية طوانكي لابدي كوب يلا باتنكي أنت واقعًا مقوية. كي كان كل حيجي ولي بقى سجالية طوان كيستي طبيعة سجالية طبيعة ها آخر شيء كلبنا هو مري آخر كيس لبنا هو مري سؤال بدن بس تريج يتيم كيس يقبل بيبقى كتري النسوي ديال سؤال شيء يجواب تي دي بعدين وما هتسنت هنا ما رح يسوش قيدون ناو وان كهال اللي كنا محاور كه برلمان كتوم لا يسوي وشركة كله وشركة كله كاس واقع كي كل حيجي كيف حي وحوي سقالية طوال كيف سقالية طوبنات بشي أفراد صدق كيدي أيوة أنا جيتني قانون كا تا تصبي ما هو حلو ما لينا يا طلب طلب ما حلو ما لينا هذي عن مركل يا حس آخر سموه إيوه حاسو مشاريع من اللي هاي ما هو لينا إيوه حاسو بس تفوت يبقى ما هو لينا الباب على جاهرني واللي هذا كتب صدق كبش هتاد جدني ويدو يا توك توك دلما دوري انتو كو بار بار دما فوري وحنا نوصل ماي ما هو حصوره قال البليون 300 مليون الا نو ان صحيح ولا ينسيو يدو بج يدو مقيه ما كرنسا حساب حد مقيه حساب حدكم وحا وين كيغا غوفرنس كوي كود غوفرنس marka ma maqnaanka kaasi waxaan waxaan gudbinay bisha 30kii bisha 40kii cabinetka waxaan u gudbinay bisha 12aad 17kii taalafteeda oo habsantay hanti dowr hoor tabay ku soo qoray baarlamaankii uu leeyahay waqti dheeraad u baahanahay 99 maalmood baan u baahanahay warqadeedina waan hayna intaad kadib waanaga dib noogu soo gudbiyay anaguna waxaan waxa kaabinetka u gudbinay marka 17kii bisha 12aad 20 ayaan u gudbinay golaha waxa loo gudbiyay bisha 12aad 17kii 20 baarlamaankii tognaad ayuu leeyahay warqad iyo saaxan halkan ay taala tii resolution saaro saaxay oo ugu diray baahayna tay ku soo celiye baahayna
discussion in Hamari. I am what up? His sub hit with Hendurin in a Melissa Sad. His sub hit in a Melissa Sad. It did miss you did a card and a Santa Tadot. That Casso married no Uber then. A lot of yellow on the his sub hit no one bother. Had me to have done as a kid. Had me to. Mozare married Bafurna Carta. Hadar has a filicity. It's so easy to put a has a filicity over the car. I wrote a caradia. Well, like a radia, measure may yellow. Has a happy walla can. Hendavana de Layale. Parliament to not be Layale. Or Hanko Talley are good. Manta has a figure that way yellan. Marco or Rice committee La Sameo. Amata Kumilga, Kiva, as I was. In our marriage, what I know. حمزة عبد بره رئيس الوزراء هور الصومالية محمد حسين روبلي يا سود الجرة وحاي أبو غدينا حرونتا عصبة كشقين دونان قالها وزيرة عصبة تاو حرونتي حزبية سيدا وركان كفا فهني سورينا شكري عمر يوسف رئيس الوزراء حكومة فدرالك عهي الصومالية حمزة عبد بره رئيس الوزراء حلك وريجينيا محمد حسين روبلا ayaa si wada jir maanta waxa ay u kormeereen xarunta cusub ee xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo maray heer gaba-gaba ah wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa kale ku weheliyay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka safiirka dawladda Qatar u fadhiyo Soomaaliya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka xooga dalka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir ra'iisul wasaar Roble oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dhismaha xaruntan uu socday muddo 2 sano ah ra'iisul wasaar Xamse Cabdi Barre walaalkay qaaliga ah waxa maanta farxad ii ah in aan kugu soo wareejiyay xarunta cusub ee golaha wasiirada oo 2 sano u dambeeyay dhismuhu ka socday oo haddana heer gaba-gaba ay marayso waxaan jeclahay inaad iga gudoontid maanta oo ah maalinta xilwareejinta anigana ay tahay maalinta shaqada ugu dambeysay laakiin xafladda ay dib ay hadhow ino tahay laakiin hadda ay hor dhacay tahay inaan kugu wareejiyo xarunta golaha wasiirada cusub ra'iisul wasaare soo dhawow waxaan ku rajaynayaa inaad ku shaqaysid halkaan kugu soo booqdo iyadoo shaqeynayso hadduu Alla subxaanahu wa ta'aala idmo soo dhawow dhinaca kale ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in marka la dhameystiro dhismahan ay ku shaqeyn doonaan golaha wasiirada cusub isagoo sidoo kale u mahadceliyay dawladda Qatar oo fulinaysa dhismaha xaruntani ra'iisul wasaaraha waa mahadsan tahay waa xarun runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan isla markaana u diyaarsan in xukuumaddu ku shaqeyso waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo dawladda Qatar ee walaalahan hay oo dhistay waxaanan runtii mashruuc badan oo kale ay dhisteen waa jirana waa ognahay waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay dhameystiraan mashruuc kale oo fara badan oo ka rajaynaynaa way maatsan yihiin runtii cid kasto oo ka qayb qaadatay hawshan muhiimka ah ee wadankii dawladnimadii lagu soo celinayo waan mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada amniga ee runtii sugay suurta galiyay in mashruuca intan leeg halka laga dhiso waqti dhow aan la iman karin runtii aad iyo aad baa iyagana u mahadsan yihiin ilaahay idinkiisa anaga waxa naga go'an mudan ra'iisul wasaare inaan marka ugu horeysa la dhameystiro hawshan waxyaabaha ka dhidhiman inay soo degto xukuumadu aniguna waan soo degayaa ilaahay idinkiisa meeshan aad ugu iman doontaa ilaahay idinkiisa aad baa mahadsan waa booqashadii ugu horeysay ee ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ku tago xarumaha dawladda tan 25-kii Juun oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay siiyeen codka kalsoonida Xamse Cabdi Barre ayaa ah ra'iisul wasaaraha 22-aad ee loo magacaabo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaana lagu wadaa inuu xilka la wareego saacadaha soo socda si uu u soo dhiso xukuumad cusub Muqdisho oo marti gelinayso barakacyaashii ugu badnaa ee ka soo barakacay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa soo gaaray duleedka Muqdisho. Mid ka mid ah kaamamka hadda ay ku sugan yihiin dadkaasi barakacay ee abaartu ay saameysay ayaa waxaa booqday wariyeena Umar Cali Kaarteeye warbixintan ayuuna ka diyaariyay. Maalinkii halkan ay harsadaan habeenkiina cariishadahaas ayaa hoy u ah qoysaskan oo barakac ku ah duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
inkastoo abaaruhu ay ka siman yihiin oo dhibaatadu aysan cid si gooni ah u dhibaynin, haddana dadkan oo dowladka Muqdisho ku sugan ayaa dhibaatada ugu xoogan wajahayo ayaga oo kiilomitiro kooban u jiro xafiisyada dowladda Soomaaliya looga arrimiyo. Abaartu waa aafo dabiici ah oo joogto ka noqotay Soomaaliya, waxa ay sababtaa barakac, macluul iyo geeri aan laga soo kaban. Qoysaskan oo Muqdisho nolol u soo raasaday ayaana qarka u saaran inay la kulmaan intaan soo xusnay. Waxa ay maalmo u soo lugeeyeen Muqdisho oo dantu ay u sheegtay inay tahay magaalo ay ku heli karaan daryeel iyo damqasho walaalnimo, laakiin ma aysan helin daryeelkii ay ka mudnaayeen dadka waxaysta. Gobollada Soomaaliya si gaar ah Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool ay ku ahaayeen qoysaskan beeraley iyo xoolo dhaqato iska ladan, laakiin abaarta ayaa wax waliba ka baylihisay. Erayada dareentaabad kale ee kaamkan oo Zamzam lagu magacaabo oo ku yaalo duleedka Muqdisho, markii aynu soo gaarnay aan kala kulanay dadka ku sugan, waxaa ka mid ah in qaarkood ay ku leeyihiin wiilkaygiiyow mahadli karo oo waan baahanahay, waxa ayna kuu sheegayaan in muddo laba maalin ah qaarkood aysan wax cunin. Gaarkay baaya yahayse aad u mahadli karo waan gartay, waxaan ku imaad kunti wari uriyaan waay na uriyaan ah odyaala baabari soo saareen intaa liikeera shari tabaca waay meeshaan shuu bismillaahi baahangna un horta abaarahani dhiidi ilaahagaano niil og inta ka rafaa dagna ilaahiya maadle hoolo ma haysan wal una haysan male tuman i dhoor aan tiroogno hungurina hay ogoontano niin dheer na niin talii fadaan un horta haa dowladda niin taliida ilaahiya tali leh na niin talii oo naxana deer iyo fadahayna tii jirtu wal una haysana male wal ilaahay ogyima haa walaalyaalow unagu waa rafaadsannahay gaajaan hayso qof soo barakahyaan haddii ilaahay raallakanagadu iniinahana deer laamigan agtiisa ka rafaadsanna rooba biilin iyo kada ohoy iniinahana deer haddii ilaahay raallakanagadu qof musuq eana iyaalka beryay gaajii dhammaayo waaba la duugow oo kale rugoga iyaalka waayeliinta rooba biili ka rafaadyohoy qofana deeroy male haddii ilaahay raallakanagadu musuqnuma haddii jirto ahna deeroy roob ilaahay raallakanagadu iyaalka beryay la duugi iyaalka beryay gaaji rafaatiyin ininahana deer haddii musuqnuma jirto ininahana deer un barakawa ana barakaakaas gudaaj iyo ka dhammaado hoyna musuqnuma haddii jirta ahna deeroy musuqnumaada dhahdeeda haddii ilaahay raa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Badshe anu waa rafaasannahay Soomaaliyeenahay buura ka imaani dhibaato qoomn algoroob hoose ka rafaasannahay gaajana dishi xeed dhinacana maris waxa nagu soo laabay malaha waa rafaasannahay baca ma qoomno 18 maalmo aan gaaj ka hay waxa jaabka arkay waa dhamaaysani tooksu waa ka daalni meel kasta waa aadni dhibaato gaaj inta la dhaafay walaalyaalo hadda muslimnahay qof muslim xeed waanu gudubtay bay dhawaa aadays inta ba ka rafaasannahay gobolka dhaxdada xamar dhaxdada ka rafaasannahay bay dhawaa la aadi dadkii baa ku soo barkaan inta ka rafaasnahay dhibaato inta ma la dhaafay hadda muslimnahay oo wax isku taagay wax isku taray maanta inta ma la dhaafay hal noo imaado walaalayaalow maanta dhibaato gaaj iyalka wallahi qaarkood waa saxsanyahay law birka baad islaanti kaanka joodi war rafaad maalinkaas hooday kel baas anasi kel baris anasi islaanti kaanka war rafaadi ana gaaj ku dulni qaalka habeen wallahi marka roob imaado meel kasta aadeen geedka hoosis gal baac ma laha baris ma laha baasti mala wax kasta wax rafaasnay moordi cunay moordi burki imaan waa dhamaaysani badar intan lugtay badarkii hadda waa dhama waxa wallahi ciyaalka qaarkood ciid inta cunta laga shakiisnay waa la yaabinahay maanta rafa dhimanta mala dhaafay wallahi alcaadim maanta hadda dhib oo dad ku jira ana mala dhaafay walaalyaalo hadda muslimnahay waxa la suutaray maanta dhibaatan nu haaja garf halnasiyo hayd gaaha fiican oo ana halnasiyo dhibaato oo gaaj ciyaalkii baraka odayaashi qaarkood si garab lug soo qaaday inta lag dhigi xerada alleg islaantii maalin kasta habeen maalin hooyay waxaana si oday dhabtaabaanaga ahaa wiil aboonaan ugu jiraan iyaal aboonay aabaha dhintii arafaasan arintan oo aad u xanuun badan ayaa ka jirto kaamamka inta badan ku yaalo halkan oo ah deegaanka Tareedisho ee dowladka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa inay aad kaga gaabisay wax ka qabashada iyo sidoo kale u gurmashada dadkan oo kasoo barakacay gobollo kala duwan, Muqdishona u soo gaaray inay helaan nolosha ay ku haysteen goobihii ay ku sugnaayeen nolol ka duwan.
ارغي غارك اه مدحينها جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن حسن شيخ محمود او قابلسان اريمها ابارها ايان الا اي هاتن سو غارين كامم كان او كيالو دولتكا مقدشو وحا اونا مرر بدن سفرو كلا دوان كو كلا بخيي غوبلدا دلكا صوماليه او ديغانا كميد اه اي ابار ساميين عمر كارتي تلفزيون كا اس ام اس مقدشو بوليسكا الصوماليات ايا غعانتا كوسو دغاي ماندوريه دالنيره هوبيسن او دع اي ديباتوين كلا دوان كغيسنايي غوبلكان بنادره sidoo warkaan ku faafaynay markale wariyeena Abdiqani Bashiir Hussein ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgal lagu soo qaqabtay waxyaabaha maanka dooriyo waxa ay ka sameeyeen gobolka Banaadir howlgalkan oo ahaa mid si gaar ah looga sameeyay qaar ka mid ah degmooyinka dhinaca bari ayaa waxa lagu soo bandhigay rag lagu tuunsan yahay inay qayb ka yihiin amni xumada magaalada sidoo kale booliska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen rasaasi waxyaabaha maanka dooriya taliyaha qaybta bari ee booliska Soomaaliya Cali Cali Soo Hassan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay goobaha sida gaarka ah looga fuliyay howlgalka iyo cid ku gacan siisay waxaan howlgal ku soo qaqabnay caawa waxaad arkayseen xashiishada iyo cirbadihii iyo waxyaabihii daraagiska ahay iyo ciyaal weeradi iyo wixii intii loogu talagalay amniga darada amniga caqabad ku ahayd waa howlgalki joogtada ahaa oo maalmahan ay naga soo dhex gashay munaasabadooyin aad iyo aad u waaweyn ay bulshada ka degan qaybta bari dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan yihiin marka xigana waxaan uga digaynaa labo dadka caqabadaha ku ah amniga ee guryahooda kasoo soofa inay iska waantoobaan oo gacmaha ay sheegaan oo yiraahdeen qofkaanu caqabad uu amniga ku yahay si aysan ayaga u saameyn ciyaar weerada ah kamida dadkan xashiishada iyo calaqa iyo waxaas oo dhan sameynaya kamida waxaan leenahay bulshadu waa mahadsan tahay inta dhiman garab nagu siiya la'aantiin wax ma qaban karnaa leena dhinaca kale Ahmed Abdullahi Arif gudoomiyaha degmada Yaaqshid ayaa ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan sugidda amniga iyo inay ubadkooda ka ilaaliyaan sidoo hadalka u dhigay in ay ku kacaan falal saameyn ku leh amniga gobolka Banaadir wax badan laga qabtay dadka cabashadoodu waxay u badneeday maalm isbuucii la soo dhaafay tuuri in lagu dhacay in la dafay marka qoraguna kama mirra sidii aan qoraga ula dagaalamayna inaan ula dagaalamayno kuwa tuuriyada wax ku dhaca iyo kuwa wax dafaba inaanan ogoleynayaan u soo baxnay sidoo kale waxaan meesha ka mirayn operationada aad kana arki karteen inaan dagaalankeena daraagiska aan kula jirno aan wadno oo darkeysiin caawo inaan gacanta ku soo dhignay goobo xashiish lagu gadaay iyo dadkii gadaay iyo wixii ay isticmaalayeen xashiishku iyo duuban iyo cirbadihii oo dadka ay u isticmaalayeen daraagada dhammaan wax kasto oo ummadan la dagaalamaya jiritaankeeda inaan ka hortagno cunuga soo baxay ee warafka tuuraay guriga uu badar ka soo cunay waa ka soo casheeyay markuu soo casheeyay kadib uu ka soo baxay marka hooyada aabaha walaalka abtiga adeerka gurigaas degan waxaan rabnaa wiilkood oo soo baxay inay hubiyaan wiilkooda meesha uu aadayo inay hubiyaan ciyaalkan idhi loo tabeebayaasha iyo madaxa ku soo xirta soo baxa ay yac dhahaan munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya iyo waliba ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta xilka la wareegay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadaas waxaa ka qayb galay wariyeena Cabdiraxmaan Xuseen Ceelna warbixintaana ka diyaariyay madaxweynaheennu hariyeygi la doorto anagi dowlad nimiyo dowlad nimiyo munaasabadani oo lagu taageeriyay dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Maxamuud oo ay soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyarada xisbiga UPD ayaa waxa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay dhalinyarada xisbigaasi haween xilbana ka tirsan galmudug kooxda fanaaniinta danjireyaasha iyo marti sharaf kale ugu horeyn garabka dhalinyarada xisbiga UPD oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyay dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadda iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dowladda cusub ee uu hoggaaminayo madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud waxayna sheegeen in rajo badan ka qabaan in dalka uu samato bixiyo madaxweynaha Soomaaliya isla markaana uu magacaabay ra'iisul wasaare ay isfahmi karaan aan idin leeyahay hambalyo munaasabadda toddobaadka xorriyadda dalka hambalyo dib u doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo ra'iisul wasaaraha cusub mudane Xamse Cabdi Barre waxaan rajaynaynaa hayaankan bilowga ah markii muddo xileedka uu dhamaaday in maanta Soomaaliya meeshii joogtay iyo wajiga iyo wajahada ay leedahay waji ka duwan inay yeelan doonto rajaynaynaa waxaan leenahay mudane madaxweyne marka waad iyo marka labaad waxaan ku leenahay hambalyo
xilkaadii aad ku guulaysatay waxaan ilaah kaaga baranaynaa inuu ilaah kugu guuleeyo kuguna asturo. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre isagana waxaan leenahay hambalyo. Madaxweyne Xasan, sida uu sheegay, dowladdan ama xukuumaddan waxay noqon doontaa xukuumad lagula xisaabtamo waxqabad. Xukuumaddan waxay noqonaysaa xukuumad lagula xisaabtamo waxqabad. Hadallo kutrokuteena iyo aflagaade iyo social media la iska adeegsaday waxaas ma noqon doonto. Shalay dowladdii dhisneyd waxay ku dhisneyd social media. Haddana waxaan idiin leeyahay, dowladdu waa inaan aan ku difaacnaa afkeena iyo idinkeena iyo awoodda aan leenahay inaan ku difaacnaa dhaqaaleena. Waxaan rabaa hal eray inaan halkan aan ka soo jeediyo keliya, kaasoo ah quluubbuda jirtaa qaniya. Hadday qalbiyadeena nadiif yihiin oo aan midaysanaani, waa inaan dowladdeena difaacnaa. Qaar ka mid ah haweenka xisbiga UPD oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay aad u soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in taageero heli iyo hooba ay la garab taagan yihiin madaxweynaha. Dalku inuu hore u socdaan rajaynaynaa, dhibaatada in laga baxaan rajaynaynaa. Soomaaliya waxay wax badan sugaysaan maanta, ayaan maanta haysanaa. Ilaahay madaxweynaha noo caafiyo. Aabbihii maaragta midnimada, aabbihii waxbarashada, aabbihii aqoonta. Waxaan ku leeyahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mar kale madaxweyneheena oo noo soo xulay nin aqoonyahana ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Mudane Xamse Cabdi Barre. Midda kale madaxweyne, waxaan ku leeyahay sida aad u tiri, Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la'a. Halkudhigaaga waxaan rajaynayaa inaad ka mid a dhalin doonto, anoo og inaad tahay maxayd qof ka soo dhalaali karo aqoonteeda iyo kartideedana leh. Kooxda fanaaniinta danjiriyaasha ayaa munaasabadda ku soo bandhigay madaxweyne doorkan dadkayaga dhammaantiis waxay ka dalbarayaan dastuurkiiyo sharcigayaga durba loo codeeyo doorashada qofiicooda diiradda ka misaarto cadliga la darajeeyo dulmigiiyo qabyaalada taamro dabarjaaro. Xildhibaan ka tirsan Galmudug, xildhibaano hore iyo siyaasiyiin munaasabadda dhankooda ka hadlay ayaa sheegay inay rajo badan ay ka qabaan inay dalka samata bixiso dowladda cusub ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ummadda Soomaaliyeed, waxaan dowladnimo iyo walaaltinimo ahayn oo anfacayaa ma jiraan bataatanba. Marka waxaa la rabaa in dowladnimada la ilaashado. Dowladnimadu ma aha qofka xilka haya, dowladnimadu ma aha kooxda talada haysa, dowladnimadu waa dalka, waa shacabka, ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye. Waxaan ku dhihi lahaa walaayaalo, xamaasada xal ma aha. Dowladnimo taageeray rabtaa, sabir bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, garab istaag bay rabtaa, tanaasul bay rabtaa. Waa la yaqaanaa maamulku markuu cusub yahana waa laabla kacba dhahdaa. Markay xoogaa nala joognaan anaga waxaan ku bilownaa rifashada ku bilownaa. Dowladda ha loo dulqaato, ha loo samro. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay dowladda taageeraan, inay madaxweynaha taageeraan, inay ra-iisul wasaaraha taageeraan. Waxaa noo muuqata runtii ififaalo nabadeed iyo barwaaqo. Cabdiraxiin Cailaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS. Iminkan akhbaraadka dibadda. Ugu yaraan 46 muhaajiriin ah ayaa madadkooda laga helay bas gudaha dalkaasi Mareykanka. 46 qof oo madadkooda laga helay, 18 kalena waxaa loo qaaday isbitaalka kadib markii laga dhex helay gaari nooca xamuulka qaada galabnimadii Isniintii shalay meel u dhow magaalada Santiago, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka. Arintan ayaa laga yaabaa inay noqoto musiibadii ugu dhimashada badneed ee soo martay kumanaan qof oo ku dhintay isku dayaya inay uga gudbaan xadka Mareykanka iyo Mexico 10 sano ee lasoo dhaafay. 16 qof oo ka mid a muhaajiriinta ayaa loo qaaday isbitaalka si loogu xanaaneeyo xaaladooda caafimaada. Waxaana lala xiriirinayaa kuleel inay sabab u ahayd dhimashada, kuwaas oo 12 ka mid ay ahaayeen dad waaweyn, 4 ay ahaayeen caruur, ayuu maray madaxa banaan dabdamiska Jaarle Sood u sheegay wariyaasha.
dadadan ayaa loo qabtay saddex qof kuwaas oo xabsi kala dhigay laakiin ma cadda inay ku lug leeyihiin kan ganacsiga dadka ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Texas magaaladan waxaa hore ugu dhintay tahribayaal badan 10 qof ayaana ku dhintay sanadkii 2017 kadib markii ay ku dhex go'doomeen gaari xamuul ah oo la soo dhigay dukaan weyn oo ku yaala isla magaalada Santiago sanadkii 2016 qof oo kale ayaa laga helay baabuur qiiqa koonfurta bari ee Santiago halkaan oo xudunta muhaajiriinta ka soo gudbaya dhanka xadka Mexico ee soo gaaraya dalka Mareykanka warkii oo aad ka daawasan TV-ga SMS daawada xilliga waa naginta warkan waxaan noo farsameynayay Cabdirsaaq Maxamed sidaasina badgalyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.